waxa cirka isku sii shiraraya khilaafka u dhaxay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Khilaafka ayaa bilowgiisa ka horreeyay marxaladda haatan taagan iyo mashaqada ka dhalatay falkii lagu la kacay Ikraan Tahliil Faarax, falkaasi oo isugu jiray dil iyo afduubasho sida hooyada gabadhaasi dhashay iyo ehelkeedu warbaahinta u sheegeen, taasoo laba bilood kadib maqnaanshaheeda hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka ee NISA xaqiijisay dhimashadeeda, hay-addaasi oo ah tii ay u shaqaynaysay kana tirsanayd gabadhu. Inkasta oo khilaafka haatan taagan uu xaabada isku sii raaciyay xaalka Ikraan iyo tallaabadii ra'iisul wasaare Rooble ka qaatay, haddana tuhunka dhexdooda ahi wuxuu bilowday wax yar kadib xafiis la wareegidii ra'iisul wasaare Rooble xilligaasi oo uu bilaabay siyaasad furfuran oo aan kala soocnayn mucaarad, mu'ayid iyo mid dhexdhexaa ah toona, wuxuuna soo dhoweeyey una gacanhaadiyey dhinacyada kale ee dalka, wuxuuna u gacanhaadiyey shaqsiyaad magac dheer ku leh siyaasadda, haddana muddo dheer laga ilaaliyey heelaadka madaxtooyada xafiiska lagu qaabilay si maqal iyo muuqaal lehna uu ugu marxabeeyey. Marka la fiiriyo habdhaqankaasi siyaasadeed ee uu ku dhaqaaqay sanqaadkiisii horeba ra'iisul wasaaruhu bilowgii shaqadiisa, lana dhaac dhigo marxaladihii xilligaas taagnaa ee siyaasadda iyo doorashada, waxay ahayd tallaabo loo baahnaa oo isku soo jeedi karta quluubta dadka ku kala afoobay arrimaha siyaasadda. Ha yeeshee xafiiska madaxweynaha ma farxad gelin furfurnaantaasi siyaasadeed bilowgiiba, wuxuuna u arkay xeeladaha siyaasadeed ee ra'iisul wasaaruhu inay yihiin kuwa xargaha ka soo furfuraya xoogsato siyaasadeed oo xagal daacin kara qorshaha uu ka leeyahay doorashada soo socota. Iyadoo kala shakiqabkaasi madaxweynaha uu jiray, ayaa haddana xaaladda dalku mar qurax meel sare gaartay khilaafkii siyaasadda ee doorashada, diidmadii bannaanbaxa, dadkii la weeraray iyo arrimo kale ayaa hurgumo dhaliyey iskuna rogay gacanka hadal. Taas ra'iisul wasaare Rooble wuxuu ka qaatay door muuqda oo colaadda lagu daminayey ciidamadana lagu kala qaaday, misna looga heshiiyey in aan cidna wax loo raacan ciidan iyo shacab, wixii dil iyo dembi dhacay intaba ayna ku jireen ciidamo gadooday iyo saraakiil ciidamo ka soo raray fariisimahoodii iyagoo aan haysan wax amar dowladeed ah. Taasna waxay ahayd tuhmo kale oo Farmaajo u arkayey ra'iisul wasaaruhu dhinac inuu la saftay, balse xaqiiqdii jirtay marka la fiiriyo wuxuu ahaa heshiiskaasi sida kaliya ee xiisadda lagu qaboojin karay iyadoo aan waqtiga la dheerayn fursad badanna lagu lumin arrintaasi. Tuhmadaasi bilowgay curtay oo hore u jiray ayaa haddana la gaaray Rooble in lagu wareejiyo awood cusub oo ah doorashada iyo ammaanka dalka, waxaana timi wax yar kadib labada mas-uul ee isku maandhaafaan hanaanka hagitaan ee maamulka guud ee dalka, mas-uuliyad kala lahaanta labada xafiis maaraynta doorashada, amniga iyo arrimaha diblomaasiyadeed ee dalka, waxaana khilaafkaasi oo horey u daboolnaa la daahrogay kadib markii ay soo baxday xogta la xiriirta wafdi ka socda dowladda Kenya inay imaanayaan Soomaaliya. Wafdigaasi oo Muqdisho yimi 8 Agoosto sanadka 2021 ayna hogaaminaysay wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Rachel Omamo, taasoo keentay saacado ka hor imaanshahooda in madaxweyne Farmaajo uu soo saaro wareegta lagu mamnuucayo in wax heshiis ah ay gasho xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Rooble. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waa ay sii kala durkayeen madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble, mana jirin xiriir joogto ah oo labadooda xafiis ah, mana jirin wadahadallo iyo kulamo la isku arko oo labada mas-uul yeelanayeen. Inkastoo aan si muuqata hanaanka bannaanka looga daalacanayn kala fogaanshahooda waqtiga xasaasiga ah ku soo beegmay, hase ahaatee si hoose waa u sii ballaaranayay khilaafku, saameyntiisuna waa ay ku milnayd howlaha socda ee hay-adaha dowladda. Muddadaasi xaragtuurka hoose ee labada xafiis socday iyo intii xaaladooda khilaaf soo shaac baxayba dhinac kasta wuxuu sii dhiganayay guntimo siyaasadeed oo saacidi ka dhexdhow haddii khilaafku heer durugsan gaaro haba ugu badnaato kasbasho garabyo siyaasadeed oo ayidi kara go'aamo gaaristiisa dambe, taasoo haddeerba durba laga dheehday dhinacyada siyaasadeed ee dalka. Inkastoo arrin sidaa ku socotay, haddana toddobaadkan wixii ka horreeyay khilaafka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqday mid siyaasad lagu kala mucaashayo, mid kastana uu guran doono miraha uu beerto muddada doorashada ka horreysa, balse la iskuma simin halkaasi. Xaalkuna wuxuu isku bedelay mar qura middi middi ku taag iyo gacanta gurarsi, kadib markii ra'iisul wasaare Rooble uu go'aan ku qaatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda NISA ay sheegtay dhimashadeeda iyadoo muddo 2 bilood ah la la'aa gabadhaasi oo ka shaqeynaysay isla xafiiska hay-adda NISA.
go-aanka ra'iisul wasaare Roble ayaa bilowgii ku koobnaa hay'adda nabadgudda inay warbixin buuxda ka keento xaaladda Ukraine tahliil oo kicisay dareenka bulshada Soomaaliyeed kuna soo bandhigto hay'addu warbixintaas saacado ku siman 48 saac darabkaasi ra'iisul wasaare Roble oo toos ugu socday agaasimaha hay'adda Sifaad Yasiin hase ahaatee darabkaasi hoggaanka NISA ugama jawaabin sidii uu u qornaa umana hoggaansamin saacadihii cayinaa ee ra'iisul wasaare Roble ku cadeeyay dalabkiisa ka weecashada agaasinka hay'adda NISA Fahad Yasiin ka weecday dalabkii ra'iisul wasaaraha waxay dhalisay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in uu qaato go'aan labaad oo ka culus midkii hore go'aankaasi oo shaqada kaga joojiyay agaasimihii NISA Fahad Yasiin Haaji Daahir kuna magacaabay agaasimo kumeel gaar ah kaasoo sareeyay Guul Bashiir Maxamed Jaabac goobe ah talaabooyinkaas isxigay ra'iisul wasaaraha madaxweyne farmaajo wuxuu u arkay inay xadgudub ku yihiin mas'uuliyadiisa lana doonayo in la weeqo awoodiisa iyo garbihiisa amni iyo siyaasadeed intaba waana tan keentay inuu ka jawaab celiyo shaqo ka joojinta iyo magacaabista warqad uu soo saarayna ku faray Fahad Yasiin inuu sii wato waajibaadkiisa shaqo intaas wixii ka dambeeyay xaalku wuxuu ahaa mid faraha ka sii baxayay isdugaalsi iyo dab kala qaadasho waa dhamaatay si dareen iyo cara leh ayaa la isugu jawaabay waxaana dab sii qabsaday kala durugsanaantoodii hore u sii jirtay warqado isdaba joog ah ayaa soo baxay oo midba midka kale burinayo waxaana si weyn dibadda ugu baxay heerka ay kala taagan yihiin isla xilligaasi waxaa guuldarro ku dhamaaday dhowr isku day oo labadooda lagu dhexdhexaadinayay guuldarradaasna waxaa keenay labadii mowqif ay kala taagnaayeen oo mid kasta diiday wax dabacsanaan ah inuu ku sameeyo ma ahan markii koowaad oo la arko khilaaf ka dhex urtay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare Soomaaliya waxayna ahayd mid joogto ah isqabad noocan oo kale hase ahaatee khilaafkani wuxuu uga duwan yahay wuxuu ku soo beegmay xilli aad u xasaasi ah dalkuna doorasho bartamaha uga jiro baarlamaanka qaar la doortay qaar kalena qabanqaabadoodii doorashadiisu ay socoto waana xilli dadka iyo dalkuba u nuglaan karaan khilaaf noocan ah uguna saameyn badnaan karo khilaafyo la mid ah oo hore loo soo arkay waana suuragal heerka xurgufta xiisadiisu gaarsiisan tahay xabad dhacdana inay sababto muddadii doorashada lagu jiray ee sanadkan 2022 waa markii labaad oo xaaladda dalku ay gaarto meel xasaasi ah ayna abuuranto mushkilad mugdi galin karta doorashadaasi iyo ammaanka guud ee dalka waxaana midii koowaad oo muran doorashada ah ku ukuntay ay gaartay xabad dhacda iyo xiisado dagaal oo dhig ku daatay maantana waa mid la fili karo isla dhibihii in la raaco haddii aan aqligu shaqayn xiisaduna gaartay hal xafiis madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inay u kala magacaabaan laba mas'uul oo ku meel gaar ah maalgelinta bangiga salaam bangiga salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shariicada islaamka waxa uuna bangigu ku maalgelinayaa wax kasta oo gali kara iib xalaal ah sida guryaha gawaarida badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid ah alaabta uu bangigu ku maalgelinayo lacagaheeda waxaad kaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilaash